مسؤولكي ugu saameynta badnaa xisbiga mucaaradka ah ee wadani codkii ugu badnaana lagu doortay ayaa isaasiyay barxad jaamac batoon oo lagu bartay dhaliisha iyo sida oo kale ku halcelinta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maxay ka dhigantahay xilka tagistiisu waxa uu sheegay gabi ahaanba inuu siyaasadda iska joojin doono una bayri doono arrimaha samafalka ah iyo horumarinta shacabka Soomaaliland maxay tahay sababta ka dambeysa shantii sanadood ee ugu dambeysay xisbiga wadani oo uu ka soo mid ahaa inuu iska casilo codadkii ugu badnaa waa mas'uulka lagu doortay gayiga Soomaalida oo dhan waxana uu ku heelay xisbiga uu maanta ka tagay wadani laba qodob oo ay iscasilidiisu salka ku hayso ayaynuna warbixinteena daaha kaga rogeynaa shantii sanadood ee ugu dambeysay barxad jaamac batoon oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland hadda ayaa waxa uu u soo toogayay xisbiga wadani isagoo ka hayay jagada afhayeenka laguna bartay naqdiga xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo talada Soomaaliland iminka haysa Mr. Barxad ayaa waxa lagu doortay in ka badan 26,000 cod 2022kii doorashadii ka dhacday Soomaaliland sidaasina waxa uu ku noqday xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada inta muddada aan ahaa waxa uu isku hayay labadan xil hase yeeshee dhowaan ayay ahayd markii xisbiga wadani ee mucaaradka ahi uu laba garab u kala jabay iyadoo ay kala hoggaaminayeen musharaxa iyo guddoomiyaha waxana uu Mr. Barxad raacsanaa dhaweetadii raacday musharax madaxweyne ahna aasaasaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro si weynna waxay baraha bulshada isugu hirdiyeen waqtigaasi Maxamuud Jaamac Galaal oo ah xoghayaha warfaafinta ee xisbiga wadani intaasi ka bacdina waxaa bilaabantay xurguf siyaasadeed oo u dhexaysa guddoomiyaha xisbigaasi iyo Mr. Barxad Jaamac Batoon hase yeeshee khilaafkaasi markuu dhammaaday lagama heshiin xurguftii u dhexaysay Barxad Batoon iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan dhowaanahanna waxaa la diyaarinayay wareegto lagu magacaabayo afhayeenka xisbigaasi oo uu ka hordegay Mr. Barxad Jaamac Batoon maanta mas'uulkan ayaana door biday intii xilka laga qaadi lahaa inuu isagu iska casilo oo uu jagadaasi iskaga tago qodobka labaad ayaa ah si weyn waxa uu uga qayb qaadanayay dhacdada muddooyinkii ugu dambeysay ka aloosnayd magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo iyadoo xarka hoose ay isugu xiran yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Khaliif Axmed waxana uu abaabul ballaaran ka sameynayay maalmihii ugu dambeysay gudaha magaalada Laascaan oo isagoo dadka deegaankiisa isu soo ururiyay kuna fangareynayay inay Soomaaliland ka soo horjeestaan halkaasi oo muuqaalo si weyn baraha bulshada loogu faafiyay laga soo qabtay Barxad Jaamac Batoon ayaa tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay talada waddanka la wareegtay waxa uu ahaa mucaaradka durugsan hase yeeshee iminka waxaa lagu eedeynayaa inuu gacansaar la leeyahay gacmo shisheeye xisbigii uu ku helay codka ugu badan ee gayiga Soomaalida lagu doorto mas'uul ayaa waqtigan xaadirka ah uu ka jadeer wacday ilaa iyo haddana lama oga meesha rasmiga ah ee ay siyaasadiisu salka dhigi doonto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed